أصحابتك لما أنت أجد بدي سلام يا وحان الله يكسر دوّات نارك متان كوفيشيال ونيجو وضني برتي نصو فريستي مكان صدق ده يرد بس كفرديا مالمهن كل جدال كيجو ما يرو أدنى وان جدال دون إن شاء الله بالله كريم أصحابت لما أنت وحين الله وضع وحنا هرؤ السمينين بهربا ما أنت نسمع إن شاء الله بالله كريم وانسكو ضيّة دي مركا أن كونك سنة أنا كل يديك إيش الشيء دونا دي مركا كونك سنة ويانا تكل تردو هالكلمة كرنسان ما أنت وحرب أنا أسكت ضيّنا رياكشن سميو هيست يجوه رسان كسمين أيو رياكشن كانوا رجينا أنا كده هيست للبليل هيست عصوبة حتى أوصل صار لاست سونج ومو عدري مركز حاطط لما أنت واحد الله يكسر دوّا تمام كلمة تانكو فيشيال حتى أنا واحد رجينا إن شاء الله أنا بلا بنو هالكاسيو رياكشن كيني سيدا هذا أصحابي مركا هرو هيست waxay ku bilaabantay gabadh marka wax mataleysa oo snow ascaananaya saan rajeynayo garanaysa soo marka waan sii deysanaa I'm sorry kuma celin kuma soo firin garabkayga marka rabti kuma hiilinin kuma jixin fursad kuma siinin waxaan ku asxaabta kullu heestan saan rajeynay waxay ku saabsan tahay waa dhiirigelin ama qisad dhacday marka laba qof oo adugu waxay u eegtaa waxay sheekadani laba qof oo adugu xogaa isir khilaafay saan rajeynay waa midna dulqaad badnaa mid kalena dulqaadkiisa xogaa ka yar tagay soo marka heestu waa hees nagu socon insha Allah May only what you ask for Wanna la socda this is what you pray for qalad walba waaga dusha saar jiray jacaylkaaga dunida u soo bandhigi jiray lil bal wuxuu yiri qalad walba oo samaysan dusha saar jiray jacaylkaygana adduunka soo bandhigi jiray kulli waa runtii laakiin insha Allah billah karim waxaan rajeynaynaa inay wax walba iska khayr doonaan inoo sii dahaystay qalad walba is adaboor jiray noloshadii hore adii dartabanu nacay laakiin maanta xariirkeeni adiga jaray anna kamaroonane wadhameystiray laakiin asxaabta lil bali waa tab wallahi waa fanaan caadi ah waaye sababtoo ah dhinaca jilliinkan cid ka soo gaaraysa meeshii waana kulli saan rajeynayo waa fanaanka koowaad ee xagga raabarka ugu haysta hadday jilliin noqoto iyo hadday noqoto cod iyo weliba raabkaba wuxuu hore usoo kaxaystaan rajeynayaa gabadh najuu caraale iyadana si laftigeeda muxumo qaybteedii aad bay uga soo baxday I'm sorry to say like this is last goodbye Maya I don't wanna see you phrase Don't never come to my grave wuxuu yiri mar dambe ma rajeynayna aan aragno xitaa soo booqanin xawaalahayga saas rajeynayna inuu yiri kulli wallahi waa sheeko adag sheekadani sheeko adag weeye kale qari labadana phrase This is my last song for you Maya I don't wanna see you phrase Don't never come to my grave kale qari labadana phrase This is my last song for you qoraxdan hoos fadhiyay lacagna waa raadinayay qoraxdan hoos fadhiyay lacagna waa raadinayay waaw marka waxaan u maleynayaa ninkan inuu shiid markaas ahaa oo macnaha lacag la'aan ay haysay qoraxdan hoos fadhiyay habeen raan oo banaanka u wareegi jiray saas adoo way ku saabsan tahay sheekadu iyo heestu waliba kulli adduunku wallahi waa iska magaranaysa xaaladu sharaftan ilaalinayay kalsooni darro kuguma ridin qoraxdan hoos fadhiyay lacagna waa raadinayay sharaftan ilaalinayay soomaalinimaan nuurdayay labadii aan dhalay dartood wallahi wuxuu yiri hadalka ugu dambeeyay Soomaalnima orday kulli hada Soomaali dhinacna cidna u dhaafmayso wax walba waxa wanaagsan hadii Soomaalnimo ku sameeyay hadii wax kale ku sameeyay wixii wanaagsan la sameeyo heestu waa hees kulli aad u gadantay aad iyo aad u ariya macaan tahay raabarkeena waxa leenahay keep going نوع موسى لبلبل يقصو لا وعي وقرصانة وقتي قوي ما هيلين ولي مني يتجابن وقت
waqtigu ima helin weli ma niyad jebin labadii aan dhalay dartood baan u aamusa dhib walbulay I get wuxuu dhahay labadii aan dhalay dartood baan u aamusay waqtigu ima helin weli maan magalaha waa hees kulley ku saabsan saan rajeynayo adigu waa qiso dhinaca ka socotaba kulley alla og laakiin qisadan waxay ku saabsan tahay oo wiil iyo gabadh isqabay kadibna uu wiilku laba carruur dhalay noocaasa waa qiso wanaagsan dadka qaarna waxaan leenahay kulley ku tusaale qaata heestaas oo hees soconaysa gesto dhaawacay waa qarsana waqtigu ima helin weli ma niyad jebin waqtigu ima helin weli ma niyad jebin Maya, I don't wanna see you freeze don't ever come to my grave kala qari labadena freeze wow najuu caraalay marka ay saaran tahay laaxada si inabaan caadahan ba matanaysa si inaba caadahayn bartay fiirinaysa yaa qoftu caadi maahan be This is my last song for you Maya, I don't wanna see you freeze don't ever come to my grave kala qari labadena freeze This is my last song for you asxaabta kulley saan rajeynaya heestan waa hees micno weyn ku fadhida waana qisas jirta saan u malaynaya aan kulley heestani bal heestiisa badan waan dhegeysan jir laakiin heestan oo kale weli ma soo mareen kuwa kale raab bay hayaan laakiin heestan raabna way tahay raabna way ka duwan tahay macnaheeday wada wataa macnaha heestan oo kale waa saa loo baahan yahay weeye oo dhiirigelinta dadka qaarna ay dhiirigelin noqonayso dadkay macnaha kusoo dhacdo kalena ay ku tusaale qaadan doonaan insha allah bima kariim noo sii daa heestan niyo Don't ever come to my grave kala qari labadena freeze This is my last song for you directorka waxaa ka ahaa Mohamed Rohay asxaabta dhammaantiin waxaad leeyahay waxaan rabnay raashigeena ka bixino kulley raashinka intaas naga yeeryahay waxa kaloo idin leeyahay heestani kulley waa hees aada u gadantay bulshada Soomaaliyeedna toos ba ugu gadantay weliba waa hees macnaheeda wadato waa hees tayo leh macnaha tayo leh heestani iyadaaba socotaba iyadoo la wadin maarag lugeeda ku socotaa macnaha asxaabta marka dhammaantiin waxaad leeyahay idinkuna ku tusaale qaata heestan ciddii aad khuseysona insha allah bilmaa karim waa khayr bay ku dhammaan doonta haddii ilaah taala ka noqdo dhammaantiin waxaa leeyahay asxaabta waa anigoo inile is arag dambe oo xiisa leh aad baa idin salaamayaa bye bye